daawad yaal maanta insha allah waxaan idin soo gudbinayaa sida loo sameeyo edikaar adoo isticmaalaya telefoonkaaga. Marka hore saaxib, waxaad tagtaa, waxaad la soo degaysaa applicationka lagu magacaabo fake ID generator, waxaad kala soo degaysaa play store-ka. Kadib markaad la soo degto, insha allah waad gelaysaa kadib insha allah wuxuu kusoo saarayaa create ID, waad ku dhufanaysaa. Halkan waxaa ku jira dhowr xabo oo ID card ah, balse aniga waxaan doorbidayaa midkan oo shaashada noo saaran, midkani. Kan ayaa isuday inaan sameeyo insha allah. Halkan waxaa kusoo gelinaysaa sawirkaaga, balse aniga hadda sawir ma hayo. Adoo waxaa laga doonayaa inaad sawirka meesha saarato. Intan waxa waaye saxiixaaga, waa aniga saxiixa waa kaasaa insha allah. Intana waxaa ku qoran magaca ku qor. Kadib intana waxa waaye gender, waa haddii aad tahay qof rag ah ama dumar. Haddaad rag tahay male ku qor, haddaad dumar tahay female qor. Tint waa black, eye color waa brown, joog waa 1.5, weight waa 50, birth date waa maalinta dhalashada waa 1900, iyo hebel xerita ku darsanaysaa addresska meesha aad degan tahay Muqdisho. Addresska labaad waa Hodan, state waa Soomaaliya, type ID waa noocaasi, ID number, class aad tahay. Markii uu soo baxay ID-ga iyo xilliga uu dhacaya, insha allah wuu soo baxayaa qaabkani. Kadib waxaad dhigaysaa save.